wafdiga oo ka kooban labada golaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa horkacaya wasiir ku xigeenka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare iyadoona wafdiga garoonka diyaaradaha ee Baladweyne ay ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Baladweyne waxaana intaasii kadib loo soo gelbiyay xarunta maamulka ee Baladweyne iyadoona ugu horeyn hadal la soo dhaweeyay goobta ka sheegeen gudoomiyaha degmada Baladweyne Maxamed Axmed Fowd Cade iyo gudoomiye ku xigeenka hore ee amniga gobolka Kiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy maanta waxaan soo dhaweeyaynaa halkaan ugu soo gaaray oo ma aragtay garoonka diyaaradaha hadda ka keenay xildhibaanna iyo wasiirka labada golo ee Hirshabeelle ee gobolka Hirshabeelle ayaa hadda mataqaana soo gaaray magaalada Baladweyne ayagoo mataqaana rabo ee nala qaybsan dhibaatada ee dhibka ka jira magaalada Baladweyne waxaan idinku soo dhaweeyaynaa xildhibaanadeenii reer Hirshabeelle gaar ahaan reer Hiiraan ka soo jeeday ee maantana soo gaaray Baladweyne soo gaaray waa idin soo dhaweeyaynaa ku soo dhawaada gacmo furan baadsantihiin sidaad ugu daqanteen insha Allahu ta'ala kuwa dhiman ee harayna oo reer Hiiraan inay imaadaan jecelnahay gobolkan dib u dhac badan ku dhacay marka insha Allahu ta'ala waxaan jecelnahay in arrimaha siyaasadeed ee gobolka Hiiraan ka jira in aad wax weyn ka geysan doontaan baahi weyn ay la qabis imaatinkiina wax badan aad maqneedeen sidoo kale wafdiga urkacaya wasiir ku xigeenka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo waliba sidoo kale Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayagoona kala hadlayay dejinta xaaladda ka taagan Baladweyne intaas kadib wasiir ku xigeenka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare iyo xildhibaan Ismaaciil Nuur oo ka mid ah wafdiga soo gaaray Baladweyne ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka ay Baladweyne u yimaadeen inaan kala qayb qaadano bulshada reer Baladweyne iyo qoyskii iyo qaraabadii shilkii ka dhacay geerida lahayd ee naxdinta lahayd taliye qaybta booliska ee gobolka Hiiraan inaan taasiyadiisa qaybteena ka qaadano aan dadki ugu taasiyeyno oo aan tiiraayada la qaybsano bulshada reer Hiiraan iyo eheladii iyo qaraabadii qodobka labaad ee safarkeenu wuxuu ku saleysan yahay inaan shaqaaqadii ka dhacday iyo problemka ka jiro degmada Baladweyne inaan arintaasna xalkeedii kaalinta noogu aadan aan ku biirno dadkii naga soo horreeyay iyo xildhibaanada iyo wasiiradii kaalinta noogu aadana aan arintaasi gacan ka geysano qodobka saddexaad ee aan u soconno wuxuu noqonayaa macdama aanahay xildhibaanadii Hirshabeelle ee matalaya shacabkan dadka reer Hiiraan tabasho badan ayay qabaan sida aan dareemayno inaan la fariisano ogaana tabashadoodu qof caadi ah la dilay walaalka jiray wax kasta walaalka jiray laakiin in taliya ah oo hadana waxyaabaha ku dhintay iyo khalkhalka siyaasadeed ee uu keenay faldambiyadkaas ayaa u baahan in cid kasta oo wax garad ah ee u dhalatay dhulkan inay wax ka qabato cid walba inta haday taako qof qabto laba taako laba qof haday min taako qataan dhulkan isku noqonaysaa wixii hadii saa loo qabto waa xal waa la helaa insha Allah mayd ninkiisa mara saarto dhulna dalna ninkiisa dhisto cid banaanka nooga imaanaysa iyo beel caalam iyo beel kaleeto iyo waxa ma jiraan waxaan anaga xalisanayno wixiina kala gaaray anaga xalinayno annaguna hadduu alle idmo waxaan usoo safarnay oon meeshan u nimid inaan reer Hiiraan dhibaataas la qaybsanno Cabdishakuur Maxamed Xasan Zab TV Baladweyne adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada Dahabshiil hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adigu oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.